wariyeyaasha gobolka saaxil ayaa si adag uga hadlay xadhigga xaq darrada ee loo geystay laba wariye oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jira xabsiga magaalada Berbera. Labadan wariye oo kala Mubaarak Cismaan Iriga oo ka howlgala telefishinka Star TV iyo wariye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka Waaberi. Warbaahinta gobolka saaxil waxaan maanta halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga labada wariye ee ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Berbera ee kala ah Axmed Siciid Maxamed iyo wariye Mubaarak Cismaan Iriga. xadhiggaasi waxaanu aragnaa xadhig xaq darro ah, xadhig aan xalaal ahayn, xadhig gef ku ah warbaahintii hore ee qowlkaba. Waxaan ugu baaqaynaa hay'adaha ammaanka iyo xukuumadda Soomaaliland in labada wariye xurriyadoodii loo soo celiyo. Inaan ka xumaado oo aan ka dheedhiyo xadhigga xaq darrada ah ee maalintii shanaad labada suxufi ee ka howlgala TV-ga caalamiga ah Star iyo TV-ga Waaberi ay ku xidhan yihiin shirka weyn ee magaalada Berbera iyagoo aan la marin maxkamaddii sharciga ahayd arrinka xukuumadda Soomaaliland. Waxaan u sheegayaa in la tacadiyo. Aniga oo ah saxafi Sidiiq Carab Saleeban, waxaan halkan ka cambaaranayaa xadhigga iyo taxadiga loo geystay laba wariye Axmed Siciid Maxamed iyo Mubaarak Nidig oo maalintii shanaad ku xidhan jeelka weyn ee magaalada Berbera. Tacadiga ku haysa saxafiyiinta gobolka saaxil mar kasta iyo waqti kasta iyo meel kasta ay ka jiraan arrimo xasaasi ah gobolka in la ugaarsado saxafiyiinta maaha. magacaygu waa Muxtar Cabdiraxmaan Maxamuud, ka howlgala warbaahinta gobolka saaxil, sidoo kalena ah wakiilka ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee soo jeeda gobolka saaxil. saxafiyiintaasi oo ilaa iminka la leeyahay wada cusubiyaal, waxaan usoo jeedin lahayn xukuumadda Soomaaliland iyo hay-adaha u xilsaaran arrimahoodaasi in wariyeyaashaasi xurriyadooda loo soo celiyo. haddii dambi lagu leeyahayna dambigooda dacwadihii caadiga ahaa ee madaniga waxa la soo mariyo, xorriyatul qowlka iyo xeerka saxaafadda Soomaaliland iyo dastuurka xarig qof shaqadiisa ku guda jira oo iska shaqeynayo meel hawshiisa ka wada in kalalka un askariga qabto ilaalaha ayuu datana xabsi lagu lagu ilaawo da wax ka horimaraya. maanta halkan waxaa isugu yimid saxafiyiinta kala duwan ee ka howlgala gobolka saaxil. anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee SACCA gudiga cadaaladda madaxweynaha Soomaaliland xilligii talada dalkan qabtay waxa uu sheegay ama khudbadii ugu horreeyay uu fuliyey ee ballanqaadkii uu ku galay ololaha waxaa ka mid ahaa inuu baabi'in doono guddida nabadgelyada oo iyagu inta badan degdeg u xukuma dadka ee wixii ay dembi u arkaan iyadoo aan sharciyadii dalku yaalay aan la marin. halkaana waa lagu gafoobaa leeyahay oo dee saxafigu waxa uu leeyahay sharci gaar ah oo dalkan lagu maamulo. marka arrinkaasi waanu cambaaraynaa, waxaanu leenahay madaxweynaha Soomaaliland iyo dowladda iyo baahda qarsoorkaba arrinkaasi dibaa loo eego. bismillaahi raxmaan raxiim. annagoo wariyeyaasha gobolka saaxil ka howlgala guud ahaan, waxaanu halkan xukuumadda Soomaaliland, hay-adaha amniga, kuwa cadaaladda usoo jeedinaynaa in xorriyadooda loo soo celiyo laba saxafi oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, Mubaarak Cismaan Siciid, Mubaarak Nidig iyo Axmed Siciid Maxamed. warbaahinta gobolka saaxil, inaanu ka hadalno laba wariye oo kala ah Mubaarak Cismaan Siciid, Mubaarak Nidig iyo Axmed Siciid Maxamed oo maalintii afraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Berbera lagala dhigtay guri. saxaafaduna waxa ay yacni ilaalisaa waa muraayadda bulshada, waxay wakiil ka tahay dadweynaha ayay u ilaalisaa hantidooda, hantida ummaduna ee ka dhexaysa danta guudina waxaa wadalay Soomaaliland oo dhan. waxaan si wada jira u cambaaraynayna xadhigga lagula kacay labada wariyaale ka howlgala Star TV iyo Waaberi TV, Axmed Siciid iyo Mubaarak Cismaan. haddaba xukuumadda Soomaaliland ayaa kaga mashquushay saldhigga military ee dowladda Imaaraadku doonayso in laga siiyo magaalada Berbera. Fadumo Ismaaciil Muuse, Fadumo Riyaad, Telefishinka Star TV, magaalada Hargeysa.